Soddonkii caana maalee bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar ayaa ahayd bil guul weyn u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay micyaha surteen dhiig miiratada arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaan dib idinku xuso, saddexdii bishii Sebtembar ayay argagixisadu ku dhaqaaqeen ficiladii lagu yaqiinay ee carmaajiska ahaa, iyagoona gubay raashin gurmad ah oo loo waday degmada Maxaas oo ay wal dhibaatooyin ka geysteen nabadiidku, iyagoona sidoo kale dilay dhammaan dadkii rayidka ah ee waday deeqdaasi raashinka ahayd. Ficilkaa kadib argagixisadu waxay filayeen cambaariin keliya, waa siday u barteen, balse hiirada gabalkeedii waxaa soo yartay waadhii caanka baxday ee ahayd oo yimayna ee waa argudayna oo uu yidhi geesi guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Maantaa kadib waxaa dhaqaaqmay gulufkii colaadeed ee ka nagaha maleeshiyada Al-Shabaab, waxaa isku tashaday bulshadii, waxaana loo istaagay in xashaafulka yar ee argagixisada caanka la geliyo loona dhaansho halkay u dhaamiyaan. Iskutashigaas dadkii deegaanku ay samaysteen kadib waxaa garab istaag weyn laga helay dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaa isxaabshay ra-iisul wasaare iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirkii Gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona iska xaadiriyay jihada hore ee dagaalka si dhiirigelin ugu sameeyaan dadka deegaanka, una ballanqaadan inay saad, rasaas iyo ciidan la dagaalgalaba ay diyaar u leeyihiin. La heelanka hiilka dowladda kadib wuxuu dagaalku ka bilowday dhowr jiho oo kala ah Hiiraan, Galguduud iyo Baa iyo Bakool. Waxaa bisha gudaheedii lagu luqluqday dhammaan arxalaanwayaashii ku dhuumaalaysan jiray Hiiraan, waxaa la burburiyey maxkamad beenaadyadii baadda ummadda Soomaaliyeed ay kaga aruurin jireen, waxaa sidoo kale argagixisada lagala wareegay deegaano fara badan oo ka kala tirsan Galguduud iyo Baa iyo Bakool. Dagaalka ayaa ahaa mid baraarujiyey dhammaan dhalinta Soomaaliyeed, waxaa la waayey dadkii ka biqi jiray nabadiidka, waxaa dadkii dhammi ay noqdeen mid afka kula dagaalama iyo mid usha la daba kaca. Isku duubnida ammaanka iyo muruqa ah ayaa dhaxalsiisay wiilashii farrowyada garbaha ku xiran jiray inay goobaha dagaalka ku madax guraan horjoogayaashii madaxdu ahaa, si aan loo aqoonsan haybtooda, taana ay ugu sababin dhiirasho ayna hulintooda dhib ku tahay. Argagixisada ayaa lagu yaqaanay isdhabijin iyo dagaalo gaadma ah, balse markii ay noqotay foolka fool ayaa la waayey mid jannadoon ah oo dagaal gala inay dhabar jeediyaan mooyaane. Safka dagaalka lagu ciribtiraya nabadiidka ayaa waxaa ku jiray nabadoonno, geedka lagu yaqiinay ee gorfaynta garta, iyagoona bixiyey waadhi ahayd kulli waa la dhiman lahaa iyo gobonimaha lagu dhinto. Waadhaas oo ka soo meexatay caqli waayeel ayaa sababtay inay dadku haabtaan waxay haystaan lana dagaalgalaan heeryada dulmi noolayaasha ah. Deegaanada laga xoreeyey argagixisada oo aan tiro lahayn marka laga soo tago, waxaa jiray horjoogayaal laga dilay iyo qaar laga dhaawacay Al-Shabaab isla bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar. Waxaa ceel qooxle argagixisada looga dilay horjooga lagu magacaabo qoorgaab oo argagixisada u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan jabhadaha, gaar ahaan kuwa ku dhumalaysta shabeelooyinka. Isla dhammaadka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar, waxaa argagixisada howlgal qorshaysan oo iska kaashadan ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya argagixisada, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir oo ahaa madaxii dacwadda. Shababka is-xigxiga waxay baydka u fureen awooddii argagixisada, waxaana wiiqmay dhagartoodii Al-Shabaab ayaa baylin jiray shacabka Soomaaliyeed iyagoona isu muujin jiray inay yihiin madagagixdayaal aan waxay dhowrayaan la arag, balse maanta waxaa la tusay inay yihiin doqon la cowtay ciddiyahana lagu leefi karo.